wiilkayga inuu haduu nool yahay iyo haduu dhinto inuu ugu soo sabarsiiyo. Cunugaygiiyaan ka rabaa maxaa waanta Xasan Sheekh Maxamuud haduu farmaajo ilmeena gatana inuu maxkamadda ii saaro. جامعات دمائي دك معلم دكسي مرا ونقضي بشير عبد الله ساسا وهاي ياسر عبد الله دكسي دحو وهاي قران كان واد دمائي الماء دادا دالي واكر سنة واسوحنا كو كوريني حمالا كو كوريني بيلكم السو كوريني يمشار عدقي قو مقاطة هو يبريمو ايا عدس اجي لسي مدحويني حسن الشيخ محمود مدحوينا عصب كما وحان رقن مديسة رقن مديسة هدو وأدلنا أو أنتو نحش ما يو ناقينا وأمه دعلينا ها وشرفية هي ناقينا هذا وسوق دامه فرما جه هذا دامه ناقينا بيوت جارنا اسمان ينا وحي كم تهاي هو يوين كأي ولشو كم قيهين وحائلا ما قام ويل هذا باش عبد علي مركي يورد بيسن وحوير اللي تري أنشوا هاي عبيد سبحان ما شاء الله ما شاء ذا أنا واقع قوم مني والله يصاصر عنق لساق قلده أو ما شاء الله كان أنا ما أنا كبحنا معه كي لحي تون سنو تري لحي تون sanow jiray ciyaalka xaafada oo ahay banooni uu dheeli jiray waa la iga tashiiliyay dawladda qortay aniga ma ogeyn cun wax aqligiisu kala go'ana ma ahayn halkii marna aan warkiisa helayn inuu wiilkaas cabiidis badan oo ku jiro oo qaab badan oo muxuu ahantay oo ku jiro inuu soo bixi karin oo noo wadankii meel uga soo baxan oo na garanaynin inuu muxuu ahantay dhibaato fara badan oo ku jiro inay dirdiyaal dhisaayaan ان قرية لغو قراء دي فرا بضان او يسران مركز اني انا حملوا مركز الله الله هدسان وحكومة غيسان غيبر سيدو كلا هو يبيوض ايا مدحوينها كعود ستايه ان ويل كيدا لوسو عليو مدحوينها عصوب او حلك اللو ريغا حسن شيخ محمود وحان كعود سنة ويل كيدا انو هدو نولي هاي يا هدو دنتو انو غصو صبرسي انو قايدا ان كربا محوان تحسن شيخ محمود هدو فرماج الماني قتنا انو محكمة دي يسار qoyska Umar Maxamuud Wardeere waxa ka maqan wiilkooda Cabdirsaaq Umar oo 18 jir ahaa xilliga la qaadayay Cabdirsaaq ayaa qoyskiisa waxa uu la soo hadlay laba jeer muddo 4 sano ah oo maqnaa walaashiis Muna Umar Maxamuud Wardeere ayaa ku faraxsan hadalka dhawaanka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dawladdiisu ay ka shaqeynayso sidii dhalinyaradaasi dalka loogu soo celin lahaa abay waa 18 jir waxa way waa ka walwalaya wataani shee wiilkay waa qoyalay ilmaha marka 18 sano jiro ahaay inuu guligi meel aadame aheen marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub inuu ilmeena loo soo celiyo wallahi waan ku faraxnay marka uu asiga yimid ayaa nala hadlay oo wal waxna la hadlo malheen waxa way ilmeheen in keenaya oo wal qofna ma laheen qofna ma soo hadal qaadin waa mudaharaad wax walba sameen waxna la hadlo ama ilmihi noo sheega waa leeyd hada markuu ilmihi waa nin soo celinay waan ku faraxnay waan u duceynay waan ku faraxsanahay waan taageersanahay ilaahayna casaa wajalaana hala garab galo sida ugu dhaqsiyaabo ilmaheeni inuu noogu soo cirshan ka codsanayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hooyadeed waa ka fakarta aabay dhikar buu qabaa hooyadeed dhikar bay qabtaa maalin walba way ka walwalayaan codsiga koobaad aan dirsanayna waxa weeye madaxweyne midkii ummada Soomaaliyeed u adeegay hooyooyinka murugta ka bayiyay Allah ka dhigo Allah ka dhigo Allah ka dhigo codsigeyga anigu Facebook ku eegay Abu Umar Maxamuud Wardeere oo ah 18 jir indhahala ayaa isna ka hadlay maqnaanshiyaha wiilkiisa codsina u diray madaxweynaha Soomaaliya. Wiilkeega meel alla meel uu jireeno meel uu jireeno ma naqaan awl waxaan leeyahay waxaan lagayaa waxaan loo sheegay oo noogala waday qadar aan lagayaa la yiri qadar aan noogala waday qadar aan lagayaa la yiri lama nagayna la yiri kabacdi waxaan lagayay alatriya lagayay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa cusub waxaan ka codsanayaa sideed sano jira waan indhala ay meelan fadhiyaa madaxweynaha cimrigiisa Allah dheereeyo cadaabkiina Allah ka kursho waxaan ka rabaa inaan ilmahaas aan noo keento waxaan ka codsanayaa inuu meel ala wiilkaas iyo wixii la jira inuu noo keeno qaar ka mid ah waalidka dhalinyarada maqan ayaa sida uu barnaamijka Eleyska xuk ku helay dhawaan la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ka codsaday soo celinta dhalinyaradan oo ka mid ahayd ballanqaadyadiisii ololaha doorashada.